jenaraal jimcaale taliya sare oo ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka puntland ayaa goordhaweyd gudaha ugalay magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ciidamadii ugu badnaa ayuu kaga tegay inta u dhaxaysa magaalooyinka tukaraq iyo sidoo kale laas caanood isagoo wata ciidamo kooban ayuuna tegay magaalada laas caanood ee xarunta gobolka sool jimcaale waa sarkaalka sida tooska u hogaaminayay ciidamada la wareegay aagga tuka raqislabarkaana ka saaray ciidamadii fadhiyey ee maamulka beesha isaaqee somalilan marka magaciisa laga maqla hargeysana waa magacay si weyn u dhibsadaan shacabka magaaladaasi ee beesha isaaq iyo sidoo kale saraakiishooda ciidanka muuse biixi cabdi madaxweynaha somalilan ayaa lasoo warinayaa in kulan deg deg ah uu isagu yeeray xubno katirsan laamaha amniga somalilan iyo sidoo kale golihiisa wasiirada waxauu wax ka weydiinayaa in sarkaalka lagu magacaabo jimcaale lagu dhex arkay maanta gudaha magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool islamarkaana uu si toosa gudaha ugu galay magaaladaasi sarkaalkan ayaa waxaa u muuqdaa in uu si weyn u dhexgalay dhinacyada kala duwan ee amniga iyo sidoo kale ciidamada ee dankaas iyo maamulka khaatumo jimcaa waa sargaal deegaanka balse la shaqeynayay waayihii lasoo dhaafay dhankaas <muchas> iyo dowlad goboleedka puntland waxaana loo arkaa in saameyn ciidan hadda uu ku leeyahay agaga magaalada laascanood iyo sidoo kale dagaalada kale ee magaaladaasi kaagdhow magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa si weyn isha loogu hayaa tillaabooyinka muhiimka ee la qaadayo iyo sidoo kale culaysyada maamulka beesha isaaq sidii magaaladaasi looga dulqaadi lahaa in jimcaala uu galo gudaha magaalada laascanood waxay ka dhigan tahay somalilan oo si walba ugu jabtay dagaalka ka socda duleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaana uu meesha ka saarayaa wax walba oo caqabad ku ah nidaamka khaatumo iyo dhismihiisa magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool ayaa sidoo kale waxaa lagu arkay dhalinyaro aada u tira badan oo u diyaarsan inay ka qeyb qaataan howlgallada kala duwan ee deegaanka looga saarayo maamulka somalilan islamarkaana lagu niya jabinayo muuse biixi cabdi madaxweynaha somalilan ayaa lasoo wariyey inuu isagu yeedhay xubno ka tirsan laamaha amniga somalilan si gaar ah kuwa ilaayo hadda ku sugan gudaha magaalada hargeysa ee caasimadda maamulkaasi waxaa sidoo kale xubnaha uu isugu yeeray ka mid ah dhowr wasiir oo u arko inay kasoo jeedaan gobolada s c wasiiradan ayaa isugu jira beelaha dhulbahante iyo sidoo kale warsangani waxaana uu kala hadlayaa xaaladda deegaanka iyo sida wax un looga qaban lahaa maadaama uu arko in si walba somalilan arintan ay ugu jabtay muuse biix cabdi hogaamiyaha maamulka somalilan ayaana ku fashilmay tilaabo walba u qaaday oo la xidhiirta xaaladda magaalada lascanood iyo sidoo kale in uu wax ka bedelo culayska ugu weyn ee uula kulmay ayaa waxay tahay in marnabo uusan filayn culays intaan la-eg inuu kala kulmayo gobolka sool balse waxa uu arkay wax marnabo uusan filayn sarkaalkan ayaa loo arkaa inuu ku tegay amarka madaxweynaha dowlad goboleedka puntland siciid cabdulaahi deni oo dhowaan si adag uga hadlay xaalada magaaladaasi islamarkaana si weyn isha loogu hayay cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta ayuu hogaaminayaa sarkaalkan waxaa sidoo kale raacay cutubyo ka tirsan ciidamada beesha ciise maxamuud ee sida tooska uga baxay agaga magaalada garowe ilaa iyo deegaana ka tirsan gobolka nugaal ee dowlad goboleedka puntland maleeshiya beeleedkii ayaa intii ugu badneyd waxay galeen gudaha magaalada laas canood ee xarunta gobolka soo waxaa sidoo kale ciidamada daraawiishta uu kaga tegay inta u dhexaysa magaalooyinka tukaraq iyo laas canood halkaas oo si weyn ay u daadsan yihiin ciidamada daraawiishta ayna halkaas ka waaridiyeynayaan tillaabo walbo ay isku dayen inay qaadaan ciidamada maamulka somalilan ee sida gardarada ah ku weeraraya deegaanka ciidamada somalilan ayay hadda u muuqdayn si walba looga adkaaday ciidamada puntlandna waxay ka heli karaan garowe iyo deegaanada kalee ka aghow ilaa iyo gobolka bari gurmadka rasmiga ahy ubaahan yihiin waxay sidoo kale iyagu dhankooda u gurman karaan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sood sidoo kale magaalada laascaanood waxay gurmad ka heli kartaa dhankaas iyo magaalada bohodle dhinacyada ayaana u muuqda hadda ciidan ahaan inay si weyn isugu xirmeen sidoo kalena ay adag tahay in ciidamada somalilan ay kala dhex galaan arintaasi waa istraateijiya dagaal oo maalmihii lasoo dhaafay la dejiyey inta dagaaladu aysan sida aadkaa u socon muuse biixi cabdi madaxweynaha somalilan ayaana arintan ka qaaday qaracan iyo madaxxanuun xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo kasoo jeeda beelaha dhulbahante iyo warsangani iyo saraakiil kasoo jeeda beesha isaaqayuu la kulmay waxaana ay hadda usocdo kulankaas oo kaga hadlayo xalada deegaanka iyo waxyaabaha laga qaban karo wax inta badan golahan wasiirada xubnahan ka tirsan kala hadlayaa sida ay u hogaamin lahayeen laamaha amniga isla markaana ay ula tegi lahayeen gobolada sool iyo sanaag cayn iyaga isaga rajama kaba qabo muuse biixi inuu gacanta ku dhigo oo isaga ma dul saarna horay ayaana daahir rayaale iyo weliba siilaanyo ugu guul daraysteen inay gacanta ku dhigaan gobolka cayn iyadoo dagaallo qaraar ay dheceen balse hadda muuse biixi ceebta dultaalle ayaa waxay tahay in uu si toos ah gacanta gacantiisa ay uga baxeen gobollada sool iyo sanaag oo deegaano ka tirsan markii hore uu gacanta ku hayay xubnahan wasiirada ah uma muuqdaan inay wax badan kusoo kordhin karaan saaxadda ciidamada ee maamulka somalilan labada wasiir ee kasoo jeeda beesha warsangani dhowaan ayuu muuse bixi lacaga usoo dhiibay waxauna usoo diray dhankaas iyo gobolka sanaag si ay ugu dhiirigeliyaan isla markaana lacagtaan ugu kala furfuraan dhaqanka beesha si ayse ugu gurmaan magaalada laas caanood ee xarunta gobolka sool balse wixii dhaqaale ay haysteen waa laga cunay mana jirin amarkooda cidtoosah oo fulisay taasoo u muuqata inay tahay mid aan marnabo la aqbali karin hogaamiyaha somalilan waxauu hadda si wengenaya jabsan yahay xaaladda uu ku wajahaya deegaanka iyo sidoo kale caqabadaha hadda taagan qaabka loo xalin lahaa xubnahan wasiirada ah waxaa u arkaa inay tegi karaan deegaanka oo wax cun ay ka samayn karaan ama horumar ha ahaato ama ha ahaato inay ciidamada la shaqeeyaan balse taas uma muuqato inay u hirgeli karto sida uu doonayo muuse biixin xubnahan saraakiisha ee beesha isaaq kasoo jeeda laftirkoodu wax saameyna kuma yeelan karaan dhankaas iyo gobollada sool iyo sanaag waxaa kaliya oo isha ka daawan karaan xubnaha wasiirada iyo haddii ay qaadaan wax tillaabo ah oo ay kusoo ay isku soo dhaweynayaan isla markaana ay wax cun horumara kaga samaynayaan dhinacyada kala duwan ee amniga maamulka somalilan si walba ayuu hadda fashil u dhex taagan yahay ciidamada ammaanka ee qhaatumo iyo kuwa maleeshiyaadka ah ee usoo gurmaday ayaa waxay isku fidiyeen gobollada sool sanaagii cayn qeyba muhiima oo ka tirsan ciidamadan marka la fiiriyo xilligaan la joogo laas canood waxay gurmad toosa ka helaysaa ciidamada fadhiya aaggabirta dheer diyaaradda iyo sidoo kale inta u dhaxaysa tukaraq ilaa iyo laas canood ciidamada ayaanaa ciidamo maleeshiyaad a oo ka tirsan beelaha majeerteen ykule iyo sidoo kale kuwo daraawiisha waxaa sidoo kale ciidamadan laftirkooda haddii la weeraro ay gurmad toosa ka heli karaan gobollo kala duwan oo puntland ka tirsan oo dhammaantood ay si toosa u daadsan yihiin sidoo kale waxaa laas canood ay gurmad kale ka heli kartaa dhankaasi magaalada buuhodle ciidamadii ugu badnaa oo maleeshiyaada ayaana ku sugan aagga magaalada buuhoodle kuwaas oo si weyn uga qayb qaadanaya howlaha kala duwan ee la doonayo in loogu gurmado dadka isla markaana meesha looga saaro caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan hogaamiyaha maamulka somalilan ayaana si walba uga niyajabay xaaladda gobolka sool haddase xaalku waxauu ka marayaa in gobollada s c iska badaaye lagu qubsan doono deegaano kale oo gobolka togdheer ka tirsan kaas oo ay hoos tagaan tuulooyin beesha dhulbahanta ay degaan waxaynaa ka dhigan tahay intani ay soo afjartay muddo soddon sano oo been probagando iyo jamhuuriyad aan jirin lagu noolaa muddo soddon sano oo dhallinyarada been abuur iyo waxaan soconayn loo akhrinayey iyo sidoo kale muddo soddon sano ah oo wax aan jirin niyadda lagu dhisanayay jamhuuriyaddii been abuurka ahaydna waxay u muuqataa inay kusoo dhammaatay qiyaali iyo heesihii beenta ahaa ee markii horeba loo tirin jiray qaranka iyo sidoo kale jamhuuriyadda barakeysan oo ereyada inta badan laga maqli jiray afka maamulka somalilan haddase ereyadaas waxay u muuqdaan in gebi ahaanba ay meesha isaga baxeen taasoo ka dhigan in maalmihii ugu adkaa maamulkaasi uu faraha la galay warqaba tv ayaa idiin soo gudbin doona xaaladaha rasmiga ah ee deegaanka iyo sidoo kale qodobada muhiimka ah ee la xihiira horumarka deegaanka iyo guulihiisa